dib u celi xusuustaada sebtembar 2011 waxaan dul istaagi doonaa dhacdadii dhacday 19 sano ka hor 19 bishan aynu ku jirno oo ku baaqnayd maalinkii jimcaha ayaa laga xusay Mareykanka weerarkii 19 sebtembar 2011 daarihii mataanaha oo midkiiba uu ka koobnaa 110 baqaar ayaa lagu amaanay magaalada New York waxa ay ku teelay gudaha degmada maaliyadeed ee Manhattan dhismuhu waxa ay ahaayeen astaan taariikhi ah dhismaha munaaradaha ayaa kala ahaa dhismaha wuqooyi iyo tan koonfureed waxaa la bilaabay bishii February 1976 waxaa loo dhisay si ka duwan dhismayaal dhaadheer oo badan oo ka jiray magaalada New York labada munaaradood ee mataanaha waxa ay soo bandhigeen aasaas naqshad kacaan oo ka kooban tubo godan oo ay ku dhagan tahay birta iyo aluminium halkii ay ka ahaan lahaayeen muraayado isdul saaran daawaradan ayaa la dhameystiray bishii April 1973 waxa ay gaarayeen 10 milyan oo fiid oo laba jibaaran waxaa ku noolaa qiyaastii 50 kun oo shaqaale ah iyo 200 kun oo booqasho ahaan u imaan jiray maalin kasta bishii September 2011 diyaarad la afduubtay ayaa ku dhacday dhismaha wuqooyi abaaro 8:46 oo subaxnimo 9:03 subaxnimo diyaarad kale oo la afduubtay ayaa ku dhacday dhismaha koonfureed Mareykanku ayaa maalinka Jimcaha ah xusay sanad guuridii 19-aad ee ka soo wareegatay weeraradii argagixiso ee September 2011 oo ay ku dhinteen ku dhawaad 3,000 oo qof. Waxaa lagu xusay magaalooyinka New York, Virginia iyo Pennsylvania. Haddaba maxaa dhacay maalinkaas? 19 nin oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa fulisay weeraradii. Waxa uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca carriga Mareykanka tan iyo Pearl Harbor 1941. Dhacdooyinkii September 2011 waxa ay si joogto ah u beddeleen aragtida Mareykanka ee amniga. Waxa ayna kaliftay madaxweynihii xilligaasi George W. Bush inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhan ah argagixisada isagoo ku duulay dalka Afghanistan. Xoogaga isbahaysiga ee hoggaaminaya Mareykanka ayaa Taalibaan weeraro joogto ah ku bilaabay. Dagaalkii halkaasi ka socday ayaa haatan weli socda. Inkastoo uu horaantii sanadkan Mareykanka iyo Taalibaan ay kala seexdeen heshiis oo ujeedkiisu ahaa in la soo afjaro khilaafka iyo dagaalka intaba Mareykanku waxa uu raadinayay hoggaamiyihii Al-Qaacida Osama Bin Laden sanad kadib weeraradii argagixiso bishii May ee 2011 koox ka tirsan Navy SEALs ee Mareykanku waxa ay weerareen xarun ku taal Pakistan halkaasi oo ay ku dileen hoggaamiyihii Al-Qaacida xus loo sameynayo dadkii ku dhintay weeraradii ayaa ka dhacay 3 goobood oo ku kala yaal magaalooyinka New York, Virginia iyo Pennsylvania. Dhismo iyo dayactir lagu sameeyay xarunta ganacsiga dunida. Hadda waa dhismaha ugu dheer dalka Mareykanka.